السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دمان وقهرين وحنوم هذا نقينا إله سبحانه وتعالى هل كان سقوقا كاي قوب تنقيمها بدن يقر تنقيمها بدن وقهرين وحنوم هذا نقيا دمان ذات كان كسوق يقول حفلة تنقيمها بدن حركة شركة مدرسة ديجان كل هجلدة ما أنتوا أي تاريخ تهاي سغاليو توبان كي بشي لبي توبناد لبدي كوني سغاليو توبان لبا كوني سغاليو توبان او ديغان تو كوبي لاتن كربيع ثاني كونا فربقول كوبي توبان كوبي افرتن كي هجريه ان وحانو غهرينو مهدنا قيلاي سبحانه وتعالى كدب مرت شرف كان قيمة هبادن ان اهل كان سوغو يمي اروركا برامج خيرغا ينو فوليي مدحدي سكال دوان ان iyo odayaasha deegaanka culimada wax garadka waalidiinta ardayda dhamaan marti sharafta waan u mahadnaqaya waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu aan waxaan u fadhinaa xafladda xariga jarka madrasada halkan uu ka hirgelinayay ururka midnimo charity foundation oo ah urur khayriya oo inta badan u taagan dhisitaanka madaariska iyo masaajidda ama malcaamadaha iyo masaajidda dhisitaankooda. Ururkan oo la aasaasay muddo ku siman hal sano ayminka ugu buuxdo, isagoo halkaasna gudaheed fuliyay shan mashruuc oo shan deegaan oo kala duwan uu ka fuliyay shanta mashruuc oo kala ah afar madarisadood iyo hal masjid. deegaanadaas oo kale ah xaaxi oo uu ka dhisay madrasad labi sagaala ina guuxa oo madrasad ka dhisay iyo labi sagaal oo masjid ka dhisay bale khayru iyona madrasad ka dhisay iyo xafladda xariga jarkan oo maanta u fadhino madrasadan deegaanka higlada muddada 12 bilood ah ee uu jiray waxa uu ururka ku guuleystay inuu runtii intaasoo mashruuc fuliyo. Ururku ma aha urur dawliya ama urur kale meel dabada ku haya, waa dad walaala ah oo muxsiniin oo isu tagay oo waxa yara isu geeyeen ku guul gaadhay inay intaasoo mashruuc hal sano gudihii ku fuliyaan. Waxaan uga horeyn u mahadnaqaynaa walaalaha ehelulkheyrka reer midnimo ee runtii guusha intaa leeg muddada intaa leeg iyo xawaaraha intaa leeg ku tallaabsaday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii haddii awoodda la isu geeyo oo dadku ay runtii waxa yaray gacanta ku hayaan ay mideeyaan intan iyo in ka badanba way qaban karayaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan walaal kastoo gacan ka geystay, rag iyo dumarba, dadka muxsiniinta ee barnaamijyada khayriga kala duwan ay tan higladu ugu dambeysay inoo fuliyey. Waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran wa khayra aljazaa, intaa iyo in ka badanna waa laynooga sii fadhiyaa. Intaa waxaan uga gudbayaa insha allahu tacaala maadaama inu xaflad goob qiimo badan isugu nimi, xaflad ay tahay madarisadeedna, in uu inoogu furfuro aayaad qur'aana arday ka mid a ardayda madarisadan loo furay, horena deegaanka wuxuu ugu dhiganayey eebbinadan loo hirgeliyey Naasir Yuusuf. فليتفضل مشكورا مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مداتا لكلمات ربي لنفد البحر لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربه ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا
فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. خير الجزاء إلهي سبحانه وتعالى آيات القرآن كاردقا كابال مريا نغنى الله ينقع فعو ووحي اللي نوسو دكيي إنا نكون ولا أنه أرلاد دو الشيدان إلهي سبحانه وتعالى وقلت لك لين لغم عمله إنتا كدب ما دام إنو نهاي داد مسلمين أو ميل سوو يمي والله كما مارمان إن وقت وقتي أنا كم دلها سبحانه وتعالى يحسس إنه والنبي عليه الصلاة والسلام أو مد الله صدري أو معلن كي بشر كاها أو صحابة دي استقلنا ولا يشيل كي هو خير كبدنا يدورين صومرة أيها وحلا قولها وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين نبي محمد واني وانا ضد كمؤمنين تابع ينفع إسحاق inaga waqtigu xilli kulul iskay yahay oo inoo koobsanayna insha Allah ta'ala oo qof kasto halkan ka hadlaa inuu ku codsanayno inuu ina soo koobkoobo hadana waa wacdi diiniya waxaan insha Allah ta'ala ku soo dhawayn doonaa sheekh barre suu kalmad wacdi iyo waana baa inuu yiraahdo insha Allah ta'ala qulubteena u baahan ku soo dhawayn sheekh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بارك الله فيكم إنكو تشوغنا قوب أينو كغتشرا نوغ مردرسد أينو كوبران دونو كتاب كربي وحلينو قباهن يهي inaynu kitaabka rabbi aynu dhisanay goobtaas inaynu ku amal fallo waayo alla wuxuu leeyahay allahu nazzala ahsana alhadithi kitaba mutashabiha mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah allah wuxuu tilmaamayaa rabbi waxa weeye ka kitaabka ugu wanaagsan idin soo dajiyay kitaabkaas oo rabbi tilmaamay marka la akhriyay inuu yahay mid la jiriricoodo oo dadka qalbiyadoodu ay qoyan yihiin ay isbedelaan kitaabkaasoo rabbi ku tilmaamay mid yahay inuu yahay mid lagu waana qaato oo la isku waaniyo mid ka waramaya wixii tagay ee qaybka ahaa iyo qaybka soo socda ayna waru haynin iyo xilliga taagan sidii loo dhaqmi lahaaba kitaabkaas oo Alla ku tilmaamay sidoo kale inuu isagu ilaalin doono inoona ballan qaaday inuu ilaalin uu leeyahay inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun annaga ayaa soo dejinay kitaabkan annagaana ilaalinana rabbi ayaa ilaalinaya ku ilaalinaya inay xifdiyaan dhalinyarada akhriya salaabtooda ku ilaalinaya midnimada madaariska u dhisasa iyo wax lamida ku ilaalinaya muslimiintu inay dhammaantood gaar ka hayaan hal harako ama hal xaraf lagama bedeli karo rabbi baa sidaa u ilaaliyey kitaabka noocaas ah waxa inagala gudboon innaga inaynu ku camal fallo ubadkeennana aynu barro sidaynu ilaahay agtiisa ugu liibaano maalinta qiyaamahana taajul karaama rabbi inoogu xidho inaynu ubadkeenna ku rabbayno se markay inaga dambeeyaan aynu dhimanno hadday inaga sii dambeeyaan aynu ugu soo duceeyaan oo camalkoogii markaa ina soo gaadha isminiina wanaagi oo inagana markaa inoo socdo waxaan walaal lagu waaninayaa dadka deegaanka ee dugsigan loo dhisay inay inta ugu badan geliyaan waqtigooga iyo fikirkooga iyo markaa tacabgelinta caruurtooda inay uga faa'iideeyaan dugsiga loo dhisay khayriga si ay uga faa'iideysaan iyaguna dadkii geliyay hantidooda iyo markaa maalkooga iyaguna waqaf uga helaan saddex qolaba uu anfacayaa madrasada aanu dhisnay rasuulku wuxuu tilmaamay sallallahu alayhi wasallam qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aya saddex mooyaane
saddexdaas arimood ba madrasada aanu dhisnay waa laga heliya. Saddexda arimood waxay yihiin rasuulku wuxuu tilmaamay sallallahu alayhi wasallam, qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa. Saddex arimood mooyaane, hadduu saddex ka tegey camalku wuu soconaya. Saddexdaasi waxa weeyaan cilmi saalixa oo lagu intifaaco, hadduu dad baro inta cilmigaa la sii intifaacsanayo ajarka wuu soconaya isagoo dhintay. Waqaf hadduu sameeyo, waqafaa intay la intifaacsanayo isagana ajarkiisu wuu soconaya isagoo dhintay. Ka saddexaad waxa weeyaan isaguna wuu ilmo wanaagsan oo ka dambeeyo u soo duciyey. Markaa madrasada aynu maanta dhisnay saddexdaba waa laga helayaa, cilmi baa lagu baranayaa oo cilmiga waxa ugu sarreeya kalaamka Rabbi. Ilmo wanaagsan baynu ku rabaynanaa caruurteennii baynu diinta Islaamka ku barana. Dad baa waqaf geliyey oo lacag geliyey oo Ilaahay ba iyaguna ugu dhowaanayaan, waqafkii bay keliyaan. Markaa waxaynu ku helanaa inu ku wada liibaananaa innaga iyo dadka muxsiniinta ee reer midnimo ee hantida geliyey, waqtiga geliyey, juhdiga geliyey, ee hadalka geliyey, fikirka geliyey, iyo idinka ubadka galay dhalayba dhammaantiin saasaynu ku wada liibaananaa. Baaraka allah fiikum. Waxaanan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafka guddida, hablahayaga qaaliga, kuwa jooga iyo kuwa maqan, kuwa markaasama falayaashae ka soo qayb galay, waalidiinta iyo hooyooyinka, aabbayaasha iyo culimada dhammaantiid, waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa. Jazaahu allahu khayr sheekh Barre oo ah sheekhnimada ay u dheer tahay khasnajiga guud ee ururkan inoo hirgeliyey barnaamijka khayriga midnimo, waa khasnajigiisa guud weeye oo walaalka gacanta inoogu haya hawsha. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, wacdiga iyo waanadaana allah inagu anfaco oo ilaahay naga dhigo. Ku ilaahay leeyahay hadalka wanaagiisa intay qaataan bay raacaan. Wax la isku wacdiyo qur-aanka ugu wanaagsan, waana wixii lainuu soo dejiyey, wax la bartana isaga u wanaagsan, waana kalaamu rabbul caalamiin. Wax ka qiimo badanana arlada dusheeda imanna, waan umalaynayaa waana say tahay. Oo ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebi maxamed soo saaray ciddii ugu qiimaha badnaydna wuu soo diray, arladan ciddii ugu qiimaha badnaydna waa lagu soo dejiyey. Inta waxaan uga gudbayaa kule barnaamijkan laba qeybood buu noqon doonaa. Dad runtii afka deegaanka ku hadli doona iyo walaalihii barnaamijka khayriga inuu fuliyey oo madaxdiisa ay daba fadhido, rag iyo dumarba insha allahu tacaala, oo iyaguna kelmadahooda halkan ka odhan doona. Ugu horreyn deegaanka iyo midnimo shaqsigii inoo xidhiidhinayey, ugu horreyn iyo ugu dambeynba iminkana halkan nagu soo dhaweeyey. Marka laga yimaado deegaankooda si ballaaran noo soo dhoweynoona mahadnaqayno, ayaan insha allahu tacaala qofkii isu kan xidhayey ayaan iminkana insha allahu tacaala kelmadda ku soo dhoweynayaa, oo ah daahir cabdigahayr. bismillaahi raxmaani raxiim. Waarid assalaam ayaa dhammaantiin golaha dadka deegaanka iyo guddida midnimo, culimaadiinka, haweenka, odayaasha, dhallinyarada dhammaantiin sida mugiyo miisaan kale uga soo qayb gasheen xafladdan. Marka hore waan idinka mahad celinayaa, marka labaad culimmada warkii oo dhan dhammaysay, ducadii inoo dhammaysay, wacdigii inoo dhammaysay. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeyaan waxa aynu intaasoo juhdiya u galay inaynu anigoo ku hadlaya afka deegaanka iyo afka midnimo labadaba ururka ka tirsan inaynu xafidno oo sidii loo dhisay aynu uga faa'iidaysanno. Dadka halkan ku aragtaan waa guddida hablahaasi halkaa wada jooga, wada xaasas intooda badani waxa weeyaan waa dadka ku bixiyey inay maxaan ku yidhaahdaa walaalahooda danyartaa ama meelaha deegaanadooda aan ka dhisnayn malcaamaduhu iyo aan waxba lagu baranin inay kor usoo qaadaan, wax kor loo qaadana qur-aanka Ilaahay baa ugu wanaagsan. Marka macnaheedu maaha in la baranayo kuwa yaryaruun baranayaan, hoyga ah heesheen ugumaynaan tila gelin inuu dee inoo xidhnaado, wuxuu faa'iido u yeelanayaa aakhiriya adduunkuba wuxuu faa'iido yeelanayaa. Marka kuwa yaryar iyo kuwa waaweynaba wax ku dhigtaan, layr baa lagu xidhay habeenkii dumarku waxbay ciddii jaanis u haysa waa la baran karaa, maalintiina waa la baran karaa markii waqti loo helo. Waxa weeyaan waa hooy Ilaahay dartii loo dhisay, dadka rag iyo dumarba arrintaas sameeyey, Ilaahay dartii bay ku dhiseen iyo deegaankooda inay u dhisaan idinma aqoonin. Waa dad muxsiniina oo isu tegey oo Ilaahay dartii isku kaashaday
ومجعمدني ملايين الله بحي محي اللي نوجب هي النجا وحي إنا نو قصارين وقتين هل كان مدرسة باي نوجد السن مدرسة داس لب بدن باي لذا وحل الشيء إنا نو ونكسرين تيجان كوكو في لانها هدي أي استمن تابيان وسي نيادة وكو كعان وحي لها كحوم وكو كعلا وسمين لاين هدان يروا بحنا يتكسي جددو dadka halka maraya waa dadkii muxsininta waana madaxdi ururka rag iyo dumar kalimadahooda way wada oran doonaan iyagoo title-koodi magacooda sita wuxuun baan anagu idin ku boorinaya oo horta marka hore idin ka mahadcelinaya sida wanaagsan ee u qaabisheen oo aad iyo aad ugu faraxsanahay ee maxaan ku jiraa u soo haadirteen ee nooc asuunteen ee rag iyo dumar baa u soo maaragtay u soo baxdeen yaan aad iyo aad idin ka mahadcelinaya mar labaad waxaan u mahadcelinaya gudida midnimo madaxdeeda iyo raggeeda iyo hableheedaba oo aa arkaysaan dumarka waa ogtiin waxyaalo badan baa ku xidhan guryahoodii bay soo dayaceen raggoodii carruurtoodii bay soo dayaceen iyagoo ilaahay dartii u soconaya waxay qabteenna doonaya inay arkaan iyo halkaa u yimaadeen waxaan ku soo koobi lahaa hadalka kolley odayaa deegaankaaba iga dambayn doona oo sheekh cabdallah insha allahu baarakallahu fik ayaa inoo sheegi doona oo inoo xidhiidhinaya hadalka aniga waanadaydu waxay tahay yaan la dayicin iskuulka macalimiin wanaagsan oo sheekh cismaan ka mid yahaybaa idiin jooga oo dad badan soo saaray waan ognahay dad badan oo malcaamadda ka soo shaqeeyey baa jiray oo qur-aanka soo akhriyay oo ardayda wuxuu soo dhigi jiray laakiin intuu sheekh cismaan joogay si wanaagsan wanaagsan baa wax loogu yay loo bartay ardayda wuxuu bartay taanu ka warqabno wax cabashaa maanu maqal marka waxaan ku soo gabagabaynayaa war hoygaa ilaahay laba goor ka baqda ilaahay marka hore ka baqda hoy ilaahay baa loo dhisay xafida waxa loogu talagalayna ku qabta barashada cilmigu ma aha qof yar iyo qof weyn jaaniska qofka yari ka baxa ka weynina wuu ku dhigan karaa marka waan idin salaamayaa dhammaantiin wixii ka dambeeyana dee golaha wixii cabdallahi noo insha allahu tacaala kusii guda socon doonaa barnaamijkeennii sidaa uu inoo sheegay oday daahir cabdigahayr hadal dhexalgala oo runtii deegaanka ku wajahan ayuu halkan inooga soo jeediyey marka shay meel laga dhiso ee loogu tala galay wax haddaan wixiisaa lagaga faa'iidayn waa xujo masjidku haddii meel laga dhiso lagu tukan waayo xujo kugu hayaa malcaamad haddii meel laga dhiso laga faa'iidaysan waayo xujo idinku haysaa iyo culays waayo sabab aad mardhow ku cudur daarato ilaahay ugu cudur daarataa ma jirto macalinkiiba macalimiinti baa idin jooga malcaamaddii baa idin furan layrki baa idinka shidan masjidkii baa idinku yaalla samaacadii baa idinka baxaya qofku sababu mar dhow jahli baa yahay ee ugu cudur daartaa meesha ma taalle jahligu idinka dulqaaday cudurdaarkiie xujada aynu iska badbaadinno si maaragtay ayna akhira ilaahi subxaana wa tacaala akhira ugaga badbaadno waayahay waxaan intaa uga gudbanaa insha allahu tacaala odayaasha deegaanka inoo kusii soconayna si ay kelimaadkooda halkan u yidhaahdaan si ay odayaashu kelimaadkooda halkan uga yidhahdaan insha allahu tacaala maadaama dadkii mulkiyaddan loo dhisay ay yihiin mas-uulkana ka noqon doonay loogana tegi doono insha allahu tacaala waxaan kelmadda kusoo dhaweynayaa ismaaciil huriye si uu isna kelmad kooban halkan inooga idhahdo waan salaamayaa marti sharafka waan salaamayaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaan gaara salaamayaa ururka midnimo culimo iyo hablo iyo odayaal noo kaalmeeye na maamuuse ee noo soo shaqeeye ee noo dhisay rugtaa quruxda badan noo shaqeeye samafalka xagga ilaahay ay ka heli doonaan halkan ka fuliyey si gaaraan yaan u hambalyeenaya ilaahay ha idinka miisaanka xasharaadka ha idinku daro jeebkii ay ka soo baxeen wax ka khayr badan ilaahay ha idin geliyo qofku bini aadamka ilaahay abuuraa amba waa qof nool un ama waa qof oo xanfaca oo nool ama waa qof naftiisu ay nooshahay unoo jira uun ama waa qof intifaacale qofkii meeshan oo kale wax geliya qof intifaacale weeyaano akhriya adduunba u shaqaysanaya marka hablaha laga hadlayo aleedin waa waxa weeyaan waa dumar oo waa xaasis bay u badan yihiin dumarku dee xafladihii afweyne iyo ciyaarahii dowladahay tegi jireen ay ku dhex jireen caruurtooda yar yarooda kaga dhexi jireen laakiin maanta waxay caruurtoodii ragoodii kaga dhexeen
وحين هيرها اللي كيها ان اوروركا اسو تغي او دياشيس يها وينكيسو اي غرتين ددكودا ديعان اي ميلها كو فريرسن اي ان دولد ان دو رون كو ايغيس ان لهين اني وحو قبطان ددكودا اني وحو قبطان او جهلغا كساران ددكو انت عرور ما ناهل ما ناهل شري مركن خولها سن عرور دي سي خير الله با يقانا waxa la waxa shir muddo ku khayra ayaa jira xoolahi markii ay baxeen aba ay ilaahay u dhimay dadkii wax xoolahi dhaama ilaahay u siyaadiyo intifaaci ay cuntadan uu nool yahay oo intii hore kama yareysanin dadkina waxba u baranaya wax ilaahay lagu mahadiyo weeyaan markaanu ka iska hadleynaa anagu arda farabadan baa ka soo baxday malcaamada quraanka ee halkan in farabadan baa ka soo baxday oo ka qalin jabisay oo ka baxday ama hargeysa ha gasho ama mataan ha joogto ama dhulka ha kala gasho maxada iyo meelaha u jirto ama dibadda qaar ha tageen arda farabadan baa midho farabadan baanu ka guray ayaa laga gurtay laakiin dadka waaweyn hadaanu nahay dadka waaweyn anagu waxbarasho waanu u baahanahay carruurta waxbara waanu siinayaan waxba maanaan baranin dumarkaana dhamma dumarku waxbay bartaan runtii wax noo dhiman weeyaan waxaan hadalka ku soo ururinayaa baahi ma dhammaato ururka waxaan u sheegaynaa marka ilaahay waxa la hubaa jeefkiina intii hore ugu jirtay in ka badan inay geli doonto mar haddii ah waxa wadaanu yahay diina dhisaysaane baahidu ma dhammaato magaalo weyn baanu nahay magaalada weyn balli baa ku dhex yaalla oo suuqa bartankiisa ku yaalla cid intay naga aasto oo ay cagaf noo soo kaxayso balli meel nooga qoda waanu laanahay oo dowladda xagga dhow qadaadka ayaanu kaga naalahay oo meel fog weeyaan salaxli baanu xitaa salaxli baa dariqa nagu soo gaadho marka run la sheegayo salaxli baad mooddaa inaanan la xukumin halkaa waxaa jira iskuul halkan garabkeena ka dhisan fiidmeer taagasa wuu dayacan yahay qarmuunka geli kari mays caruurtu kaasay wax ku barataa oo la hoos keeni jiray ilaahay waxaanu idinka rajaynaynaa caruurtii nimankiina halkii labadii galaas ee aan ogaaga wax ku baranaysa ka saaray in ilaahay wax khayr leh idinku bedelaa halkaa ka soo saarteen macallimiin wanaagsan baanu haysanaa macallimiin aada u wanaagsan oo qiimo badan haddii ay tahay haddii ay dhinac kastoo loo eegaba macallimiin baanu haysanaa anagoo ka faa'iidaysan weyma janis baanu haysanaa wanaagsan barwaaqada ilaahay uu na siiyey taas mid shaqo ay ku leeyihin maaha waxa aan kaga baxay hadalkii waanu idiin mahad celinaynaa boqolkiiba boqolba idiin mahad celinaynaa laakiin waxaa sii wadaan ha burburina dee hay-aduhu waa dadkaasoo isu tegay uun hay-adahan la sheegaa ama gaal ha noqdeen ama muslim ha noqdeen waa dad isu tegay uun ha burburin insha allahu kuwii wax ka weyn qabta guddidaba iyo maamulka guddidaba uu runtii inoo dardaarmay deegaanku runtii markaanu halkan maalintaynu mulcaamada dhagax dhigaynay laba mashruuc ama laba howlood bay naga codsadeen midi waxa uu ahaa inaynu madrasad fiican u dhisno annaguna fariinta waanu qaadnay oo maamulka iyo walaalihii reer midnimo waanu gaadhsiinay alxamdulillah iyaguna waa ka soo jawaabeen aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin qodobka labaadna wuxuu ahaa mch-ka ama xanaanada in iyana loo iftiin loogu sameeyo maadaama meel runtii baahiyaadka caafimaadku ay ka jiraan oo hadii saacado kasta loo baahan kara ay tahay soolarka halkan waxaan uga ducaynaynaa oo si gaara ugu deeqday msjka walaasheen fawsiye cali muuse ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu dareyo waxaan iminkana insha allahu tacaala intaanan u gudbin guddoomiyaha deegaanka isagana intaanan u gudbin waxaan kelmad siin doonaa insha allah nin dhinacna midnimo kaa dhinacna deegaankan kaa dhinacna labisagaala kaa dhinacna meel galool qurux leedha kaa
مجاوين إبراهيم لبس سجالة ستة من دمار إنه على إبراهيم لبس سجالة كسرده إن شاء الله تعالى أوركاجي يدعان كاجا يوحد نورنا سوا إبراهيم أتعب ولا أقرأ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المركه هو إلهي بمهل سبحانه وتعالى إن كل مياي مدشن خير كبدن يا إنه كو حرك كجشر إنه مدرسة دن للربا إن لقو برتقران ككريم كه هرنتي فوائد كيو مارك تيونا جايو وحتر كقران كعلماء دا إنه دم يسي تيجان كيو ضيا شيء جوه ريالسي وناسن بيو هدلين إن أنا كلمة ديرو حنكارنا يا كل ده دعامة دانو هيكلة دانو وان اللي بدانو وان يسوي شيء من دمار وان هاي الحمد لله إلهي بان وما هن غيا إن لب وح ويرد داهر عبد الجهير محله إلى شدو محي هيدا يوم العامد دن وح نبين له إلى شن دانو سبب بدن درتود وح كوه كأ دعاء كان هيكلة دو كور ترنت في برار وجن يوم العامد هن يهاوشان بلعبي إن هالك أشار كاهين ما يدوين وحن يلا بدي كوني يوم راح تاريخ ما هي أيه سدال الشيء أردي دي سي دوقة جد بين واحدة بدأت تجي هرجيسة تجي يوب بالمتان أو هل كان كسر ريسة والدقمة مركها وحويان سببها كوك اللي فيله واحد كم إذا أنا قدر سببها أنا قاضية كوه وحويان دجان كني مو هين دجان مدي كق حي حلي يدي دجان الذي فقشت السعودين أو وحوي برتوا داس يسكفردين قاحن سيدي ما يتجين أو برتوا داس يسكفردين قالي يوم مركي سومالي دوتشهل جايس لدة بس عتيه ليس إريان يجي حلمت هجين هل كاسال يسكفر لي مركا واحد أسامة حدي مركا دالك واحد كجرن سوا حلال عنو حلال ميرت وحوز بيلك لا سوف دي مركي بدت واحد أسامة حدي لو ضد فردي أو ضد قحنتي كسر نقضي يضد متبم بيلك يبي معه إني كيف كيران أبتك يقو حوليها يستبع وحويان هل كاسين سومري شرني هكذا دم العامد بقى لقد سو إني من اللي يراه دم حيبا اللوك هنا يو يا واتيد مقرن سا إن مركا أرديدا باهوين بقى اللوك بقى قيمة دين تنوى اللي يقانا سيدا وشيغي أبتك إسماعيل عبد آذن وحويان dadkii waa weynaa oo baad dhiman ragii runtii halka boo ka muuqataa dumarkii way fadhiyaan ardaydana way fadhidaa de ragii tolo masuuq ku yara maqay waxa weeyaan ragu meesha waa masuulki de hayimaado hadhigto waxa weeyaan ka faa'iideeyo ardaydi waa bay joogtaa dumarkiina way joogaan oo waa la sheegay hal laga faa'iideysto nimcada badan ayaa runtii deegaamada dheertiin إلهي بين نقوم هذا نقينا إن إلهي نوح نكبر ينا مدرسة ذاتي لقى أفلحه إنه كده جو هدي الله يراه ذو نبعوينك كلاه هاي ستارة شركة وحكم ده معلمين تا ده رنتي اللي معاده مركه عاد هاي ستة عاد قرتو ده واحد كغيم بدن تي تمرك يكاد تكتون عاد قرتو إلهي معلمين تا أنا هيدين بركيو مركز معلم كهو أبال قد إيد أكتهي وحل هو بإن أبد كرة وكو هجاك دونه إن شاء الله تعالى كل بالود عقد كون بمشكلة إن جو يرى تانا الله هنا قد ويو أو إلى هاي أبد كنا إن جو مبرر كنا هنا قد ويو إن خير من دمنا وحل لي هاي خير من دمو ليها بربرنا إن شاء الله أو يلا وحوي يلا أنت هقول يا رسول أركن شقير ما ينقى بس أنت قديه بينو بري إلا قلبت يا isu marnay waxa weeyaan sanadka dambana dowayn laga sii kordhiya maanta waxa la soo dhagax dhigay oo sanadkan cusub ee 2020 la jaan qaadi doona qolbulo la soo dhagax dhignay alxamdulillaah mashruuca li xad wax la jaan qaadi sanadka dambe ee waxa weeyaan de waxa weeyaan ku dhirada oo mar hadii nimcooyinka badan shilimada aynu bixinaynay ilaahay إنه غير قليلي ده سبب الله سبب لو ما رتلي سفط ده يا بمشروه هل كان قبلها مكان
iyo ragga maqan iyo hablaha jooga iyo ragga joogabana waan u mahadnaqayaa. waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacala misaaka xasanaadka kugu dara kelimaadka. runtii waa aran shaqsiga deegaanka 29 wax badan ka bedelay, annaga lafteeda nagu baraarujiyey ama sababta u ahaaba inkaintaa cilada masjidka laga dhiso. waana wakiilka 29 wakiilka midnimo 29 weeye. aad iyo aadna waa u mahadsan yahay. waxaan insha allahu tacaala waqtiga gaaban aawadeed kelmad kooban isna si noo idhaahdo kusoo dhaweyn doonaa insha allah aabi cabdigahayr oo runtii maamulka ama gudoomiyaha deegaankan insha allah. falitafadal mashkuran majira. bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. kolka hore waxaan salaamayaa ummadda xafladan kasoo qayb gashay ee muslimiinta kulligood waan wada salaamaya. marka xigta waxa ilaahay baa horta mahadnaq, ilaahay bay u sugnaadeen mahadnaq, ilaahay bay u sugnaaday, ilaahay waan u mahadnaqaynaa. marka xigta ururka midnimo ee howlahan faraha badan 5 goobood ka soo qabtay ama masaajid ama madarisad cilmi lagu barto intaa ka soo qabtay, ilaahay baa mahadi u sugnaatay, iyagana waan u mahadnaqaynaa. marka xigta marka xigta dadku markuu muslim yahay wixii ay culimmadu kolkii hore ka warantay ee ilaahay hore uga waramay ee ah xasanaadka 3 shay ee xasanaadka lahaan jiray 3 madarasadu iyaday koobatay. haddaanu nahay qolada deegaankan waxaanu ilaalinaynaa madarasadu iyadoo 3 qiimay leedahayba wadiifada socon doonta ilaa iyo qofku markuu dhinto ama uu nool yahayba inaanu ilaalino waxay nagu waajib tahay. markay midnimadu noo soo gudbisay gacanta noo gelisay waanu ka gudoomanay kolka hore. marka xigtana waanu ugu mahadnaqaynaa. marka xigta haddaanu nahay qolada deegaankan higlada waxaanu iyo intii nagu dhowba jaarka iyagaa in waqti kooban iyadoo ay jireen oo muddada ibraahim waxaanu ka wada soconay muddo yaroo kooban iyagoo la aamusan oo qarinaya inay muddo kooban uun sanad gaarin 5 goobood oo ka tirsan deegaanka ay u dhasheen iyagoon ubad ka joogin kuwa inta badan kuwa hawshan galay ee fuliyey waxaa laga yaabaa ubadkoodi ma joogin xoogoodu. maxaase damqay ay u yimaadeen? waxay u damqadeen dadkooda hore jahliga loogu tilmaamayay inay jahliga ka saaraan. iyadoon dowladi kaalmayn ahaynin, qof kasta cid kastoo isu tagtaa waxay fulin kartaa qolada baadiyuhu horta dee midh bay cajiib ku leeyihiin. waxaanu ka gaabinaa anagu danaha guud, dadka miyigu way ka gaabiyaan dadka reer miyigii waanay qaban karaan. waxaa laga yaabaa kuwa maalintii guclaynaya bacadka taagan ee ama xamaalaya ama meel laajiya jooga inaanagu ka badannay, hadaan isugan itifaac ayuu ka badan yahay, waayo dee dhaqanka iyagaa halkan u badan, soomaalida dhaqankeeda halkan u badan. laakiin midda naga maqnay waa maxay? sida laygu tilmaamay ururkaa midnimo la yidhaah markay u badan yahay waa 200 shaqsi. 200 shaqsi baa isu geeyay intaa muddo sannada oo sanadkii imaka ayaamaha ka dhimay ka dhimay yihiin. marka waxaan u halka qaaliga ah hablaha caruurta odayaasha cuqaasha gudoomiyaha waxa weeye macalimiinta dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka ee qaaliga ah hablaha midnimo dhammaantood iyo reer midnimo charity oo maalinkan maanta malcaamadan uu sameeyey inay sixla qaamaan oo caruurahooda yaryar hayjadaa degan ee xoolo ka baxeen inay u sameeyaan maaragtay malcaamado. waxaanu jecelnay sida 29 oo kale in dumarkuna ay ku dhigtaan qur-aanka. macalimiinta ha u sameeyaan dumarka iyo ragga inta waxa leelaysa kitaabka ilaahay markaynu weynayno. annagu waxaanu ugu talagalnay inaan kor u qaadno in dacwad weeye idinku inaad kor u qaadaan baan idinku codsanaynaa dacwadda. wax la qiimeeyo waxa u qurux badan kitaabka ilaahay,
وحكل لو قادر يسقوا في عن أنت حتسه إنك كقادة إلى هيد كنجو أنت إلى هاي عروت أمر تحفظ القرآن يجو وقرن تبدي إلى هاي نجوك يسوع إلى هاي كنجو أنت يدك كل قادة تيد مخايدة فلذان إلى دوختي إن سلام دمك تكبر حدا كوك قادة تان لا تكتب كرة عتان إلى هاي هيد كنجو أنا جو فضحة على أحمد سيد الله يدين شاقي حقيها أنا أساسيه صندوق مدني منا وحان آدي آه أدوغو فالحسنة تعب كي أرصوغ اللي نمعادي سيمانتين أن كون راح يصنع له أنا قرار دمان إلا أن كون فالحسنة هاي واحد كون قرار سيانا أن كون فالحسنة يصدح ديها بأن ما حالي تانو كعن سلات الله المكان تقلين وسلات سلوح كنت كنو ونقا وليدين تاقل وحاصل لنو محبدة ملعامد دا يدو عادة يا قرآن كان ودنو يدين كرا ساسو كلا إرنا تشاهدين قلو قرآن كو ودو وحوية لمان ريم من نمان وان دعيني حبلها ندو عيني إنما ان دعيني دي بتشوق يدل تشوق بون دعيني دتك قالقة إن سودة ويي دتك قالقة إن سودة ويي ما أنت أهل كقالقة إن سودة ويي وحاسو قيل النقلة دي أنا قيل كلام أولو كرنا وحي لنقلة يعني كلي الناس بالله يدين كراس نحن قيلة سو ما تقرهن هذه آه بعد ما تسنتهين وحوي إن ملك مهم كأ إن سكوبني مدو حوي إلى ولا يستمر وعروف تسارتان نفتين لا سارتان وحي يروح على النول هاي أنا أقول عن فرحنا ما كانوا يدين ما عدنا ما رجنا ما العامد يا شقين السا دتك يا صاحب العبادة والمخايلة فلين مقاعد إنه ماها مقالة الحدود بيكوت الله وين دلك افتمي يا كوله بركة وحوي إلى هاي السود هديو خير كإلى هاي نوافتشيو علم هذا إذا إلى هاي وافتشيو من منو مقعد كرو وبدين ما ضحى الرئة بدنمو يا سدى شوكته هو ذنب شوكته يمكن وحوي إلى أنت دجانك هذا موسى علي أيام كسر لويني أول الإلهي بامهات سكلي وحن ذكو سلام يا سلام تا إسلام كا سلام عليكم ورحمة الله وبركات إن أنا وأكو هلا يافكم مدني ما يافك ديجان كبا أت بردي سلام يا ديجان كيجا إن كل صور شيء ذا قيب بانك هيا نقبا وأنا كفر أحسن هاي وحن الله يأت بامهات سنتين سيدا نو صور دويسين أي ونكسن إلهي يدين كنا ميسان كحسنات كايدون كدراء إن أنا وهذا الكلام بدينا يو وحن لميري بانو باهناي mid deegaankay kan kula tartaar bayaan ka soo jeedo in midna reer midniba jaaranti baan farayaan halkan uga duceynaya iyaga ee hadii aan ku horeeyo reer midniba jaaranti hadii ay tahay gudida iyo aasaasaha anigoon kala saarayn waxaan leeyahay reer midniba jaaranti waa urur u tafaxayden dawladdi may tiranin idina wax uma soo dhiibto laakiin waxay u damqadeen dadkooda ay siraahdeen dadkiina aan dawladana u maqreen ciidana u joogin idinku dhexda wuxu dhaa oo qurbo joog iyo qolqol joogba waxaan u tafaxaydenahay si ay deegaanadeedu dadka uga hormaraan cilmiga meesha wax lagu bartana meesha ilaahay lagu weynayo subxaana wa tacaala ayaa ugu khayr badan if iyo aakhiraba halkaas ay reer midniba jaarantii uga soo dee idinka soo reer midniba waxaan leeyahay midnimo waxay jirtaa maanta sabishu waa 19 sanadka intaa ka hadhay waa marshii lixaad ee qowlbulo lagu dambeysay oo la soo dhagax dhigay midnimo jaarantii waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanadka idin ku daro rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee awalan markii la soo diray waxa lagu wuray u tigtay dadkaaga reer midnimo iyagu laba ajar baa leedin baan leeyahay waa tii qaraabada iyo tii kale labada ajar baa ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanadka idin ku daro aadna waan idiin salaamayaa haddii ay tahay gudida وتعيم كقصة تجي حسابي بي ملعب عبد الرحمن هاي مو بقية هاي علم هذا كلا بتشوقة ما تاير عبد كهير سقو تيجان كوه حمل لي هاي بقى لفنت بيربي دون كوي هاي وين السكارة وين علسان أنا قم مدن ما أنا وين سقو وضيق يجي وحويين حتى أنا ويسقو شغلة بدا قفة وضح الله بطاهر بقى وقت دكتة وحصارة مركز سوردن كده يا صار رصع ده إذا كان يصير كوي ذي صار نافر يا رون هذا وبهنتين marka waxaan leeyahay midnimo uu ku dheeriyo daahira reer higladana waxaan jecelaysaa allah maalintu daahiridiin baa hado bal sidaa ka yeeshay baynu eegi doonaa fiidmile
هذا هذا تيجان كي قوي ما تو وحن يدير شيء جاية رونت هذا هو بهنتين هرت تيجان لذا بيلا هاي نكسر شيءنا ما لين تطلع عضاين أيوب بعدين خلا يدنا ركع صعب كأي هذا تنتان منا براتان منا قرن كرام بركع ولو قف تيجان لذا إنك كسر شيء لذا هذا واحد ترى هذا علبان وكعبنا هنا إسكولا وكعبنا هنا ما لين والبن عيد باو ترتونا هنا هذا رواو عضاين قار ما يلبحسان هرت يدوكو قف فحص النفس قبل أن تحاسب للقف وين وحس حسابيا ما لين والبين عبتر معها إلى وحس شكتان وين تدك طورتان هي تدك إذين مريا هرا وين عدا بليسو تقو حد كتر محا النجا نوفا إذا ما لين تحسن نات ما تن صعب كانوا دين تنوان وطرير نوات داشا حاو بهنتي ركل نيكو قربو نستقاد ويب سداري كم يكوتني وامايا وين عيدو كمالين تدم بدن تينا كهذا شر قف كل حساب تنتا أو إذا عدنا وعذن إذا وحب بدن تينا ودين مرخا ساري دو كلا ترتار بيا ورد كديغان هن ميد كلانا وان دي شيغيان ملعامد الله ديساي ملعامد الله ديساي تانو هديتي دو كمانا كينا وحن او باهنا انا واخ كو فراتان رغي تمربا الانسان لا يشفع طالب القوت وطالب العلم بالين علمي غبو ملي وقت ولبو لو بهي ساعات ولبينا قفكو واخ برتو وا مهم عروره دمر كلميد بان كلا ترتار ميا دمركو وحن دي شيغيان نارتا وين كو بدن بالين سيدو الرسول كشاجع عليه الصلاة والسلام الله ما ميت بينه وجب هذا النهاي إن واحد وجب هذا نيتو مركوها علمي خطي يعني دي شجع وقت جي صحابة واحد إلى هاي نيتو مركو كمان دي علمي وجب نيت واحد كسر شيء يدو شن يلا بتنشر الرسول كده عليه الصلاة والسلام وعائشة سيدو تمنشر وكوكورسدي لبا كون يلا بقول يا دارت حديثنا ولوجو تجاه هذي عين روم تيجي سجل شر بهاد مركو كورسدي لكن استا تومبو كده عفوًا حتنا لبا كون يلا بقول يا دارت بلوجو تجاه حديثه تمركو واحد إلى هاي عالم واحد إلى هاي هكان تمركو وقف فير خد خبطة لأي صحابة دي كسرتي كوي قرآن كلوا معنا أي كشري واحد كوجان علم أي برتين أو تهلي قال كجاب حد واحد يدين شيء حتى إنه هواين كنا هاي إن عرورتي أنا واحد برتان يدون كنا إيش الصحران سلاده إن هذه ترو سواسبا كلا قبرد ما أنت لقول هذا حلك أسي وحيلة كبس وقعد أنا قال كلا ولا شيء سنت سبحان ما كعذا ويو بروجرام سنتي إن أي تايم كيلا لسبس كلمة هذا راعي لكن صلاة الاختيار بتكنسة تايم كي صلاة دمرك وو كتعيف تايم كي دمرك وو كتعيف وحل ذي الله يهي وحبرتا جهلي قينو كبحنو لنت نفطي ذي نفيه نبي تاسان كلا ترتار بيها تر هذا الكيدو كدير يقر علي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا الموسى هذا الموسى دياد بيو معتسان تهرونتي وانا دالي يرى وادو عد كروي الى عد كهو بركيو een waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala inay cod kadaana dadban ka faa'iideysan doonaan bimaana een dardaaranka ay weenoon ka yana siisay een waqtigaas ka gaaban kula barnaamij kale uga gudbi doona insha Allah ta'ala si degdeg ah waxa weeyaan marka hore Ilaahay ayaa mahadis kale een marka xigta waxaan aanu u mahadnaqayna oo aan soo dhaweynayna ururkan midnimo ee نوغو دهقاي ان ملعامدن مركا حيكتا waxaan leeyahay sida ay odayaashii horeba ilaadeen waxa leeyahay aniga haray looma hadlo hadalkii waa iska gabi gabi in amba culima aan noqoto amba qurbajooga noqoto amba odayaal noqote hadalkii hore loo yiri waxa weeyaan in waxaan kula dardaarmaya dadkana sida malcaamada loo sheegay deena aynu muujino oo aynu wax ku dhigano ka fadhiyada tafaneerre injineer ray waxa la soo dhaw saab ka garaa injineerka bismillaah rahmaan rahiim mahad waxa iska leh markii hore ilaahay ba mahad iska leh markii xigana waa sanaadaya bulshadeenin isugu timi meesha mudane iyo marwaba aan madrasadan aynu halkan isugu nimi inoo dhiseen midnimo charity waxa ay inoogu dhiseen amba ay inoogu deeqeen hadeenu deegaamadan nahay baahi ka muuqata ubadkeen marka ay sidaa yeeleen waxa laga yaabaa
labada boqol amba boqol iyo konton qof ee fadhiya golaha midnimo waxaa laga yaabaa qof ilmo uu u dhow yahay mooyo qof ilmo ka jooga meelahan ma jiro oo yacni ilaa ilmahaagaasi waxaa ku barto sababta kaliftay ee keentay waxa weeyaan ee yacni ubadkaa xigaalku uu jahliga kaga baxo way ku mahadsan yihiin ururka midnimo mudane iyo marwaba waanu mahad celinaya dhammaantood qurbajoog iyo qulqulajoogba alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin marwooyin mudanayaal caruur waayeel iyo waxgarad aqoonyahan iyo ildheergarad waxalla waxa meesha isugu yimi mid dal ka yimi mid dabad ka yimi aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin maasha allah tabaarikallah waxaa mahad iskale ilaaha halkan nagu wada kulmiyey madarasada kheyrka qabta ee ballaadhan ilaahay nagu kulmiyey baa mahad iskale aad iyo aadna waa idin wada salaamayna dhammaantiin madarasadaana ilaahay idinka dhigatay aa ku camal fashaan awlaad kheyr qabto barakaysanna idinka soo baxdo waayeel iyo waxgaradna wax ku wada dhigataan mid kheyr qabana ilaahay idinka dhigo dhammaantiinna waa idin wada salaamayaa reer midnimona waana wada ducaynayaa guddi mid dal joogta iyo mid dabadda joogta ugu horeeyo oday daahir cabdigahir oo ilaa halkaa taraansi idiin soo galay waxaa fadhiya guddoomiyaha ku-xigeenkii waxaa fadhiya xoghayihii dadaal badan aad iyo aad u galay runtii aad waxaan kuli karti iyo maal iyo mood iyo xoolaba ku huray se u soo saari lahaayeen midnimo aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin guddida dabadda joogtaana aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhammaantood meel kastoo ay joogaan oo ugu horeeya sahre ibraahim jaamac ilmo cabdilaahi raajac ay ugu horeeyaan maasha allah tabaarikallah ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro waxa weeyaan aqoonyahanka ciidagale ciidagale weyne ee dabadda jooga ee ugu maal iyo muruq iyo xoolaba badan waxaa madarasada la dhisay ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro waxaa la wixii midnimo ah mid yar iyo mid weyn mid aan jeebka gacanta gelin oon wax la soo bixinay ma jirto mid walbana waxaa u soo saaray midna ilmo uma dhigta majoranti mid walba wuxuu u soo saaray siduu danyartooda iyo awlaadooda yaryar ee miyiga ku dhibaataysan ee ay dowladna aan haysanin iyo daryeel si ay wax ugu baran lahaayeen ayaa mid walba jeebkiisa gacanta u geliyey mid inanoo shisheeye u dhaxday iyo mid inanoo sokeeye u dhaxday mid kastaaba waxay idinku garab taagan tahay ay ficil iyo maal iyo muruqba idinla garab taagan tahay iskaalmaysta isgarab gala aqoonyahankiina iyo ildheergaradkiina iyo ururadiina yaryar ee isu tegay ee dal iyo dabadda wax idinka soo saaraya madarasadaha iyo masaajidada idiin dhisaaya isgarab taaga intaa qabsan karaysaana qabsada hiil iyo hooba isla garab taaga aadna waan idiin wada salaamayaa guddidana dhammaantood mid mid uma kala qaadi karo waan wada salaamayaa mustambeedka kayse maxamed guuri anshaxa faysal maxamed cabdilaahi guddoomiye naasir maxamed cali oo guddoomiyaha ururkeenna ah aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin reer midnimo jaaratina waan salaamayaa idinkana waan salaamayaa horta awalan waxay nalagu xantaa ciidagale waa jaahil meel walba waxay noo martay dadkaasi waa jaahil odaygii inanku awowga ahaa inanku dhalay meherad bay ku wada qaylayaan kaasina wiina sii dilay horta horumar weynaynu samaynaa dadkeenna waaweyne wayna wax bartaan inan baa maalin sheekeeyey maraykan ka yimo wuxuu yidhi islaashani dadoodan jira wuxuuna jaamacaddii la dhiganaysay markaan sa maxaad ku cuni doontaa say tiribul waad arki doontaa wallahi wuxuu maalinto dhamayna shaqo tagtay buu yidhi marka horta jaahilnimada aynu ka baxno oo horta geel aynu kasoo jeesano aynu jeesanno waxbarashada ha ugu jooga geel yaadhiga baa madhaye dumarku iyagaa gurigiiyo caruurtii haya waa in horta idinkuna diintii barataan oo siiba salaada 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 a u saxdaan waa tiirka ugu horreeya salaadu aad ba dhamaan